wakiilka gaarka ee midowga Afrika uu qaabilsan Soomaaliya ambassador Maxamed Saalax Nadiif oo maanta saxaafadda shir jiraayay uu qabtay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira howlgalka nabad-dalaalinta midowga Afrika AMISOM ee dalka inta yar ay kaga dhumaaleysanayaan looga saarayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Safiirka ugu horeyn ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in magaalada Muqdisho xaaladeeda ammaan ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana howlgalada kooxaha argagixisada lagula dagaalamayo ay la kaashan doonaan ciidamada amniga dalka, isla markaana ay ka socdaan guud ahaan gobollada dalka. Waxaan idin sheegayaa in Xamar oo ah caasimadda dalka Soomaaliya ay tahay mid amni ah, isla markaana waxyaabaha yaryar oo kooxaha nabadda diidan ay doonayaan inay amniga ku qalqalgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameyn doono. AMISOM waa gacanta koowaad ee arrimahaasi ka shaqayn doonta. Waxaan kaloo markaasi ka codsanayaa qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool in arrintaasi inaga iyo ballamaha amniga Soomaaliya ba inaga taageeri doonaan. AMISOM waxay mar walba u taagan tahay sidii shacabka Soomaaliyeed ee ugu gacan siin lahayd ka shaqaynta amniga iyo ciribtirka kooxaha argagixisada. Sidoo kale wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Saalax Nadiif ayaa ka hadlay howlgalada nabad-diidka lagula dagaalamayo ee ka soconaya gobollada dalka ay kaga soo yihiin ciidamada nabad-ilaalinta midowga Afrika AMISOM waxa uuna sheegay in aan waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidamada Kenya ay ka baxayaan magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ma ka bixi doonaan magaalada Kismaayo. Goobaha AMISOM Soomaaliya kaga sugan tahayna waxaa gorow si wadajir ah uga bilaaban doona qorshe lagu ballaarin doono howlgalka Al-Shabaab lagu ciribtirayo. Ciidamadan waxay isugu jiraan dhammaan dalalka howlgalka AMISOM ka mid ah oo ay ku jiraan 1 bilyan oo ciidamada Sierra Leone oo hal qayb oo AMISOM ka tirsan howlgalkeeda ay hoos imaan doonto. Taasina waxay caddaynaysaa in AMISOM mar walba ay diyaar u tahay in kooxaha argagixisadu laga sifeeyo guud ahaanba gobollada dalka si shacabka Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaadaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo taliska guud ee howlgalka nabad-ilaalinta midowga Afrika AMISOM ayaa wada qorshe si wadajir ah ay isaga kaashanayaan ciribtirka kooxaha naflacaariga ee xilliganba ku dhuumaaleysanaya deegaano fara ku tirisa oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Ibrahim Guule Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.